gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho cumar maxamuud maxamed filish ayaa kormeer ku sameeyey waraha ku yaala degmooyinka gobolka banaadir maadaama la gudagalay xilli roobaadkii islamarkaana uu sheegay duqa caasimada muqdisho intaasi ay dhibaato ku noqonayso shacabka ku nool magaalada caasimada ee muqdisho gaar ahaan kuwa degan degmooyinka qaar ee ku yaala waraha waxaana uu gudoomiyaha gobolka banaadir sheegay in mar walbaba ay ka shaqayn doonaan nadaafadda maadaama uu jiro cudur saameyn xooggan ku yeeshay soomaaliya iyo dunida intiisa kale cumar maxamuud maxamed filish duqa caasimada muqdishohna gudoomiyaha gobolka banaadir waxa uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin ka shaqaynta dib u soo celinta bilicda magaalada caasimada ee muqdisho iyo sidoo kale nadaafadda ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka banaadir agaasime caraaye wadana gudoomiye kusoo dhawow kormeerkii labadii warood oo ugu muhiimsaneed kormeerkii waraha maalin hore aan soo marnay labadii saddexdii warood oo ugu muhiimsaneed oon shaqada ka qabanay waxay ahayd warta xamar jadiid warta siigaale iyo warta lambar afar oon u aragnay culaysyada koowaad taasna inay xaafadaha aada ugu aadaneed inaan biyihii ka dhammaynay tanna siigaale aad og tahay dadka qaxootigaee warta ugu weyn oo biyo dhaca ugu badan ee ayada ahayd oon ku guulaysanay sida aa maanta soo arkaysay in biyihii nabadqab ay ku galeen roobkii yaraayo galabta imaaday wartaan kalena saa arkaysid ee u diyaarsan tahay ayadana tii waddooyinka ay u xirmaayeen ah ayadana maanta aan biyaha ugu diyaarinay hadday biyo imaadaan ay biyo qabadka noqoto waxaana uga faa'iidaysanaynay kormeerkaaga waxqabadkii la qabtay iyo hawshii aana amartay inaan fulinay iyo in kale inaa ogaatid gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho cumar maxamuud maxamed filish oo dhankiisa madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka hortegi doonaan sidii loo sii yareyn lahaa warahan maadaama hadda dib habeen lagu sameeyey waraha islamarkaana biyaha laga dhuuqay waxaana uu sheegay in ka hortaga biyahan ay tahay si aysan saameyn ugu yeelan shacabka maadaama ay jiraan warahaasi in dad hore ay ugu dhinteen oo naftooda ay ku waayeen maantii waa arbaco 15-ka bisha abril waxaa bilowday xilli roobaadkii roobabkii ayaa bilowday sidaa darteed xilliyada roobabku ay bilowdaan inta badan waxaa dhaca waddooyinka muhiimka ah ayaa xirma daadad dartood marka daadadkaas waddooyinka xira si loo maareeyo ayaa waxaa la sameeyey meelo wara ah biyoqabadyo ah oo loogu talagalay biyihii laamiga fariisan lahaa inay ku dhacaan sidaa darteed warahaas ayaan maalin dhaweyd kormeer ku tagnay qaarkood ayaa biyihii sanadkii lasoo dhaafay qaarkood baaqi ku ahaayeen marka waxaan amarnay in biyahaas laga saaro waraha si loogu diyaariyo roobabka guga oo haddaba bilow ah runtii shaqo badan ayay qabteen qolada howlaha guud iyo nadaafadda oo ku saabsan nadiifinta iyo ama biyo ka saaridda waraha inkastoo ayaan dhammaan oo qaar weli biyo ay ku sii harsan yihiin waxaan maanta kormeer ku nimid marka qaarkii laga saaray biyaha sida warta siigaale iyo warta kilomiter four ama nambar afar runtii roob yar oo maanta da-ay ayaa wuxuu ku bilaabay biyo kadib markii la faarujiyey oo biyihii hore laga faarujiyey marka in waxaan ka shaqaynaynaa haddii aan la idmo waraha biyuhu ku hareenna in laga saaro kuwaana la qashin bixiyo oo ciidda laga bixiyo si ay u noqdaan wara fogfog oo biyo badan qaadi kara faadumo cabduqaadir xasan telefishinka shabeelle magaalada caasimada ee muqdisho